munaasabadani oo ahayd mid heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay xilka ku kala wareegayeen maamulka cusub ee degmada Raaga Ceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee Hiir Shabeelle maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Marti Sharaf Qorbajoog iyo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Raaga Ceele. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay. Soo dhawaada waxaan leeyahay kuwaan lahayn iskaashiga, kuwii qayb naga mid ah jirkeena ka mid ah reer Raaga Ceele soo dhawaada. Degmo aad u ballaaran, waqti dheerna soo jirtay. Xaqiiqdii aniga aabbahayga ku dhashay, anigana waxaan ahay dad ka soo jeeda degmada, waxaana u taagannahay taabagelinta iyo horumarinta degmada. Waxaan rabaa inaan hadalkay ugaga faa'iidaysto dhammaan qurbajoogta ka soo jeeda degmada Raaga Ceele inay u soo istaagaan horumarinta degmada, waxqabadka degmada, sare u qaadidda dhinaca waxbarashada, howlaha caafimaadka, adeegga bulshada. Sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee Hiir Shabeelle ayaa dhankooda ka hadlay. Runtii degmadani waa degmo amni badan, mana baahno in maaragtay maamulka degmada Sanbaagi iyo ciidan iyo ma baahnaan dareemayo, waa degmo aad u amni badan. Laakiin waxyaabaha marka qof loo doorto xil culayska uu saaro waxaa ka mid ah Soomaaliya markaan joogno qofka inuu amniga culayska saaro. Maamulka cusub waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa meeshan waxaa ka muuqata dhalinyaro badan oo runtii ku labisan degmada. Waxaa inta badan dadka tusiya waa warbaahinta. Haddiisan warbaahinta uusan u joogin qof wakiile TV-da ama idaacadda aysan u joogin Raaga Ceele, runtii Raaga Ceele waxay ku sugan tahay lama ogaanayo. Marka maamulku waa inaan culayska saartaan TV-yada caalamiga ee Soomaaliya ka howlgalo inaad ka codsataan inay soo dirsadaan qof wakiile ee u joogo degmada. Haddaata Sheekhe wuxuu noo sheegay gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ayuu wuxuu nagu yidhi gaalo waxba nooma qabanayso, waa runtiis. Halkani waxaa dartaan laygu soo qoray lacagtii la aruushay waxay noqotay 38,000 $300 $38,000. Lacagtaasi waxaa lagu aruushay wax aanan dhammayn 10 daqiiqo. Waan ugu hambalaynayaa marka ugu horreysa waxaan asugana aan rabaa inaan halkan ka sheego saaxiibkay gudoomiyihii hore Yuusuf Beledise oo aan aaminsanahay inuu wax badan ka soo qabtay degmadan keenana meesha hadda ay joogto. Gudoomiyaha cusub degmada Raaga Ceele Cumar Cali Noora ayaa codsaday in lala shaqeeyo. Waxaan dhammaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka cusub ee degmada Raaga Ceele, sida sharafta leh qiimaha iyo qadirinta leh ee aad uga soo qayb gasheen. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa ku dardaarmay in lala shaqeeyo maamulka cusub degmada Raaga Ceele. Ugu faraxsannahay inaan maanta joogno meeshaan degmada Raaga Ceele oo ay maamulka cusub aan mas-uuliyaddii loo soo idmay inay u adeegaan bulshada Raaga Ceele aan maanta xilkii ku wareejinayno. Raynaayo $1,000 igu qor. Ismaaciil Muumin Xildhibaanka $1,000 ku qor. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe $1,000 ku qor. Gudoomiyaha degmada Warshiir $500 ku qor. Waa la mudaynaa, waa la mudaynaa lacagtaas. Waxaa lagu mudaynayaa asbuuc. Liibaan Cabdulla Maxamed, Liibaan Lakiman, Star TV, degmada Raaga Ceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe.